Goedemiddag dames en heren, mijn naam is Mustafa Selik. Ik ben de nieuwe wijkagent voor de wijken Meijhorst en Aldorf. Ik ben zojuist aangekomen op het Aldorf bij de Lindenberg op uitnodiging van de Somalische gemeenschap in het kader van het Suikerfeest. Ik ben ontzettend onder de indruk van de saamhorigheid van de Somalische gemeenschap. En ik heb zojuist van de organisatoren begrepen dat een ieder welkom is. Dat is echt een aanrader. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خضر بليراها. هاي خضر فرحة العيد كورا قابك أسوء أجا سنتين. أدي أد بوقف فرح سنين هم الكويت ك مهض وحلا RTD ود مقال كدوبية لأن يرتن سكوي مادي فرحة عيد كورا نكو مركي يري رين وحن أنتي هول تكون ولين ما سكوي من شرين مركا أدي أد بوقف فرح عيال كن سكوك كانوا سبرانيا ود مستقبل كان هذا لغوسي وده سلح قاليا أنت ضدك kala dhex gali lahayeen marka waa wax aad loogu farxo in qaabka u soo agaasintay barnaamijkan aad ku xiisaha badan ee hooyooyinkii dhalinyartii baa isku yimi oo waxa la yiri bal sanadkan insha Allah aan ka faa'iideysano fursada in dadka isku keeno marka alxamdulillaah waa arki siinina dadkiina ka qayb qaateen in ka qayb galaan farxadan awl waxa sameyn jirnay marka message tagna soo tagno guriga fadhiisan jirnay television baa daawan jirnay farxad mu jirin maantana waa arki siin farxada aan ciid wanaagsan aan ku leenahay aad baa maasantiin RTD Djibouti assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ciid wanaagsan magacaygu waa Sabriin Axmed waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan waxaan salaam khaas u dirayaa iyo ciid ugu hambalyeynay Aabe Axmed Muxdin oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo hareerta Istanbul Maxamed Cabdulle iyo caruurteeda waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan baay haye ka waran farxadda ciid ma sha Allah tabaarakallah lama soo koobi karo alxamdulillaah ciyaalku noo farxeen annagu waa faraxsanahay guriga ilaahay baa nooga raayay maasha Allah ciidan ciidan kale ilaahay nabadeen nolosha nagu gaarsiiyo aan farxadda ciid ka waran maalmi sanadihii hore wadankan ku ciidi jirtay iyo sanadkan faqiga u dhaxeeya maasha Allah sanadkan anaga aad aan u ciidnay sanadihii hore to taas ma aan ciidi jirin ciid mubaarak aan kula ciid mubaarak walaashay aan halkan waxa ka ila jooga gabdha Soomaali ah iyo gabdha kale oo ajaniba sida Eritrea iyo wadamo kale tood qaar kood meelaha ay ka muuqdaan aan Cali ciid wanaagsan ma maasatahay ciid wanaagsan haye gabdhaha saaxiibada ay adiga maanta waa wada ciideysa yaa aan sidee u aragtaa ciidan sanadkan Het is heel leuk. Iedereen is gezamenlijk. Ja, heel leuk bij je. We zijn nu vooral bezig. We zijn nu vooral samen. En eerst was dat niet zo. Ja. En jij bent blij. Ja. En jij? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ja, het is hartstikke gezellig. Alle Somaliërs en alles bij elkaar. Het is hartstikke leuk. Gewoon alle Eid gewoon bij elkaar komen is hartstikke leuk, gezellig, je leert elkaar beter kennen. Dus ja. Annie, ja, het is heel leuk. En wat vind jij dat jij andere nationaliteitscommunity gaat samen Eid maken? Het is heel gezellig om te zien en gewoon leuk om te zien hoe Somaliërs dit hebben georganiseerd en dat iedereen mag komen. Dus ja. Eid Mubarak. Mag ik Fosia. Fosia of Somali in kwaad Ha, Inger. Ciid ka waran maanta? Ciid maanta, wie fijn tahay. Maar heel gezellig. Heel blij met allemaal, met iedereen samen. Welkom terug naar Muskelen. Wat? Hoi, Abu, maar kom zo raar naar Muskelen. Ja, hoi, wie zo raar te. Yo, walaal kijk hier. Ja, goede haai kutsira, maar het is heel leuk met iedereen samen. Ciid Mubarak.